بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتها بوندا وديالي دي لهانتين ملك استوى الدنيا دي على دي ذاكا جوكتان كسو دو واذا حلقات كلاو كمي دا برامج كيني تحناها اي قلين كاسيو اين دور كني دي ردا كساري دونه بوغ اللامقع بحي بندر مامولكا ينشقدين تمغالوينكا بوغني ايا وحا قريت نير استاذ سكري عبد الحكيم محمد وكمقع دير ميدو سكري waxa uu ka sitaa shahaadooyinka sare ee degree iyo masterta ee heer jaamacadeed culuumta dhismaha ee sida civil engineering iyo sidoo kale urban planning and management sekriye halkani ay ugu la sugan yahay sidoo kale waxa uu qoray buugaagta ay ka midka yihiin qurxi noloshaada iyo qorsheynta qoyska kanina waa buugii saddexaad waa tahay sekriye halkani ay ugu la sugan yahay intaanan barnaamijka iba furin waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka sekriye soo dhow waxaynu barnaamijkani diirada ku saari doonaa gorfeyn kooban dhiganahan la magacaabay Bender ku soo dhow studio waxay ichner sekriye qaybteena kale ee barnaamijkani ay soo gudbi doonaa ugu horeysa iskula jaan qaadno waa maxay ujeedooyinka uu ka duulaya dhiganahan bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaam ala ashrafil anbiyaa wal mursaleen sayidina maxamed ala sallallahu alayhi wa sallam ugu horeyn wad maasantahay walaal Khadir iyo TV-ga CBA ee nabada hawleenadaaba buugan Bender ujeedooyinkiisa waa weyn waxa weeye horta waa mowduuc uguba oo aan horeyntaan ogahay Soomaali waxba looga qorin dadalka nimka soo kobcayaayo waa tan oo tahay wasaaradda hawlaha guud waxay wadaa dib u habeyn magaalooyinkeenii oo dadintaan ogahay inta Soomaaliland jirtay baan la dhaqaajin soo horta issue-ga ugu weyn ee buuga ma ujeedooyinka waa weyn ee buuga waxa kamid ah bal in bulshahan gaar ahaan dadka ku dhex jira magaalooyinka qaabeyntooda qorxintooda horumarintooda inaan overview ka siino ma si guud mara saddexda mowduuc ee buugu taabanayo aad u waaweyn oo buug kaliya lagu soo koobi karin laakiin qofkii inuu dhul daloola wax badan ugu tagay insha Allah way inta markaan ku nimaadno bal qaybaha iyo mowduucyada buugu ka hadlayo adigoo soo koobay gudmar ka sameynaya buugu walaal todoba tubu ka kooban yahay laakiin si guud xusuus saaran yahay saddex lakab oo magaalowga oo isagu issue gaar ah ama urbanization wax loo yaqaano maamulka magaalooyinka ama urban management iyo urban planning and design saddexda qodob waa weyn marka afarta chapter hore buugu waxay ka hadlayaan magaalowga noocyadiisa qaabka magaalooyinka ku sameysmeen taariikhoodii ilaa Soomaalida soo raadaco oo qodobka labaad wuxuu markaa buug oo wada saaraya waxa weeye qaababka wanaagsan ee magaalooyinka loo qorsheeyo sidee muxuu ahaayeen horumarinaha magaalooyinka laga sameynayo qodobada haga meelaha ay tahay in aadka loogu fiirsado meelaha ay tahay in loo dhug yeesho iyo qodobka u dambeeya ama chapter ka u dambeeyo oo maamulka magaalooyinka ka hadlaya si guud maxay waa maxay maamulka magaalooyinku ilaa uu soo dhaadhacayo inaga xeer number 23 oo aad ugu tacaluqa ama sheega doorka ay dawladahan hoose ku leeyihiin maamulka magaalooyinka iyadoo si guud dawladdii dhexe ee mas'uulka tahay gaar ahaan wasaaradda hawlaha arrimaha gudaha haddana maamulka magaalooyinkeena waxa gacanta ku haya local government local government kan waxa lagu maamulaa waa law number 23 marka ilaa uu ka soo dhaadhacayo 19 qodob ee ay badana dawladda hoose waa saasan yihiin ee shaqadooda tooska ah ee xirkaas sheegayo oo u yimaada marka gaar ahaan buugta dowladda chapter buu ka kooban yahay laakiin si guud saddexda la kabeysa saaran ee magaalowga ee muxuu ahaay maamulka magaalooyinka iyo naqshadeynta magaalooyinka iyo si guud mar u taabanaya buugta waa tahay inagoo mar kale halku dhiga buugga dib ugu noqonayna kelmadda magaalowga maxay magaalo waa maxay si kaga duwantay ereyga lidiga ku ahay mi waa wataa dhawaysay oo fahanka qofku inuu qaybaha qofka wax loo fahansiyo ama loo qeexo waxa kamid ah in waxa ku lidiga la sheego cadaan to qofku la fahmayo madaw waxa ka soo horjeeda marka it's good inaynu nidaahno magaalo waa maxay mise waxay kaga duwan tahay waxa ku lidiga ah mi horta walaal magaalo definition dunida isla qosan tahay oo ogahay ma jiro laakiin si guud dalalku way ku kala duwan yihiin qaabkii magaalo u qeexaan dalalka qaar ba markay doonayaan in magaalo qeexaan in terms of population kaga oo koodanaya meel kasta oo imika Ethiopia nagu dhow meel kasta oo 2000 qof si permanent ay u degan ama si joogto ay u degan ee aan ahayn dad barakacanti halka ku nastaan ka tagaya laakiin ay yihiin meesha markay degayaan si permanent u degaya marka
ثمن population بيكون قاحي. ما كان نقول كلا يدين ده توبي اسمه population لون هادين ورول كاه قادرنا ثمن population المجال ده يمي يكون خلاص عنا إنه هرا ماشي شم بقوله قف I see برمنا ودجان أي إنه ويا لنا مجاله. ما كا دلك قرر حكي عن ثمن of administrative area إنتي با معمول كتير كرا. ما إنتي با هاد بالدولة دو مركز قرشيسو. إن جوا إن جن سمعنا إن جن وقت المدحون دجموين كي تلوين كي يبدأنا على مجابه. So in terms of administrative area na mar marka qaar waa loo qeexaa laakiin si guud definition ka ugu dhowe la isla qoonsan yahay waa in loo qeexo population ka halka degan ama dad tirada dadka halka degan iyadoo dunidu ka ku sii kala duwan tahay oo dalba ku xiran yahay en population kiisa ama tirada dadkiisa en markan hadii aan isbarbardhig u nimaadno Soomaalidu waxa leeyeen magaalooyin bilayeen qaar kood waa weyn yihiin qaar kood level dhaxayeen qaar yar yihiin bal magaalooyinka Soomaalida marka loo barbardhigo magaalooyinka dadii oo kala xiligan maxay ku kala duwanaa farqiga u dhexeeya kala tii wali walaal waxaan u maleynaynaa inaan metropolitan city garden oo metropolitan city waxa loo yaqaan magaalooyinka ee ka badan dadka ku nool iyo ka badan 10 milyan marka anaga magaalada Soomaaliland aan ugu weyn ee amada Soomaaliya ka soo qaado Muqdisho ugu weyn laakiin Soomaaliland kunta kaskeena soo qaadanay ee kunta kaskeena day waatan lagu qiyaasay in kargeysa wali kunta muxuu aha sensa sax lama qaadin laakiin 1.5 million ina ma million iyo 500 kun oo qof inay ku nool yihiin harkaysa soo naga wali magaalooyinkeena waa magaalo dhexe en su'aasha ah maxay kaga duwan yihiin magaalooyinka kale dunida en horta laba qaab ee magaalooyinku u sameysmaan midi waa mid aan loogu talagalin ama si aan kama ahayn midna waa si loogu talagalay imka badde siyaro ama Egypt waxay sameysanayaan caasimad een 50 km jirta siyaro si guud waxa dhisayaan in ku dhow 160 km square imka almost in 23 phase 1 furan oo waxa qorsheynaya 300 bilyan lacag inay kaga baxdo tan neighborhoods bay furi doonaan 2023 sidan rajaynayo oo doorashkooda ku jirta so magaalooyinka waa magaalooyinka sida oo kaska loo sameeyay la diyaariyay la qorsheeyay marka anaga magaalooyinkeena walaal horta waxay la mid yihiin malihiin wali inagu magaalo inuu ka soo sameysanayo diyaarnay inuu qorsheyno deedna ku guurnay magaalooyinkeena waa magaalooyinka sida kama uu sameysmay oo u badan badana een inaga magaalooyinkeena markii aynu hadda taariikhda ugu yar noqono waxay ku sameysmayeen inaga xeebaha magaalooyinkeena u horeeyay badana oo waxa horta magaalo waxa waa biyo hooyo waa ganacsi marka magaalooyinka from last quarter to lamid laga gaaray magaalooyinka ganacsi ba dheel dhaxmarayay dunidii ama xaq carabeed noogay mise ama dunidii kale ee Yurub halkii inay laga soo kaleeyay halkaas ay ahayd magaalooyin kale baa jiray iyagoo oogada marka la soo fuulo buuraha dushooda oo fududeyn jiray ganacsiga soo dadka dhulka shaqay maada ama Afrika shaqay maada ganacsiga uu fududeeyo iyagu daadaga alaabta soo bedelay marka wixii ama isku beddel ganacsiga isku beddel ka ahaa ama intii dambe ahaatay ganacsigu caadi noqday ha iyagu dub halka ugu fududeyn jiray magaalooyin kale halkaas asmin way jiray laakiin magaalooyinkeena imika uu waaweyneen deganahay badana waxay ku aasaasmeen ama ceelbiyood ama wado oo inaga sida u badan Hargeysa inoogu weyn oo Hargeysa lababa waa la soo wariyaa Hargeysa waxa ahayd meel loo soo waraab tago marka inuu waraabkaasi ka dambeeyay ii sheeg inay magaalowdo iyo ta kale oo ah xir inaga diimteena dadana xir ba gacanta ku aan jirtay marka wadaad baa magaalo fadhiisan jiray ama meel fadhiisan jiray meeshaas marka dambe way dagaalmay oo jirtay jamacadaas marka dambe magaalo sameyn jirtay ganacsi baa ka sameysmi jiray halkaas magaalo u jirtay marka wada fa inagu qaabkan loogu talagalin bay magaalooyinkan isugu dhaw lagu sameysmeen oo ama diin ha ka dambeeyso wadada sheekadaas halka ha degaan ama waraab ha ahaado ama wadaba ha marto imika magaalooyinkeenu de waxay jeetan yiin een infrastructure ka ah rowdiska inay raacaan oo u fududeynayada inay ganacsadaan inaga la hooyaa baba waxa ahaa oo yaaba waxa uu hadii magaalada asaasmayso yaaba baba isbo ganacsi marka meesha ganacsiga de kaabihi dhaqaalahaana waa in la helaa oo wada muhiimsan tahay marka taas waa inaga wadooyinkeena ay muxuu ahaay ugu badan yihiin ishii kala aadino area ba jira tan qabil ku dhinac wado in heer hebelba tuulo sameystay tuulo kale sameystay laakiin taas wali aad naga wali aad ma heer gasho laakiin magaalooyinka waa inta u badan saasay ku fadhiyaan waa tahay buugga gudisa wax ku jira een qotob aad u magac dartay saameynta magaalooyinka haa een bal hadda adigoo xataa magaalooyinkan laga sii baaraandigay sida kama ku bilaabmay saameynta yeelanayaan iyo iskooda xiraya mowduuca sidoo uga hadlay qotobka buugga sidoo uga hadlay ee walaal waad mahadsantahay mar kale saameynta magaaladu lababa weeyaan marka saameyn togan iyo saameyn taban saameyntedu togan ha badato laakiin saameyn ba taban oo iyaduna aad u badan ayaa jirta markii aan miyada joognay nolosheena oo dhan inaga ku tiirsanay inaga gacanta ku haynay
dunidu badanaa marka miyiga la joogo nolosha dadka deegaankaas gacanta ku haysta laakiin waxa badanaa ilaa miyigeenii baa nolosha isku gacanta ka baxay Soomaanta miyiga waxay ku xiran yihiin ii sheeg baasada iyo briska dadka ka soo degaysay un baa ha sida caadiga ah intaan gelin maxaa su'aasha miyiga iyo magaalooyinku inay isku xidmaan ama linkage ka dhaxeeya inuu xagga miyiga u xoganaada badan ayaa wanaagsan oo magaalooyinka dalka ku yaala haday miyidiisa ku xidmi waayaan waxaan uga jeednaa miyidiisa waxaan waxa full security ga leeyahay ibn aadanka meel ku nool waanay ugu yaraan qotal daruurigooda ama waxa cunahooda maraya ay la soo baxaan ha taasina badan waxa ka timaada magaalada dhexdeed ka timaada magaalada beerna lagu mahay xoolo lagu ma dhaqee miyidooda ay ka timaada hadii marka magaalooyinka meesha ka jira ay miyidooda ku xidmi waayaan magaaladaas magaalooyinkaasi si direct waxay ugu xidmaan miyidal kale leeyahay waa taymkeena haysata badana hadayna waxba beeran tamaandhaa u yaro tamaandhada waxaan ku xiranahay de magaalooyinka Itoobiya ma hayo miyiyada Itoobiya dadka wax beerta tamaandhada soo gooyaan ayaa naga noo timaada briska miyi nin kale oo dalka leeyahay laga gooyaa inoo yimaada de even hadayna hata xaga badaw beerno kaluunkeen inagu wali inaf ma aha daasadaha ay isticmaalayna waa warshadeen inagu lahayn la soo mingooriyay sidoo kale marka sida saxda waxa way horta in magaalooyinka dalkaas qotal daruurigooda u dhaxmaraan xagga miyiga ee miyigu magaalada ku xirmay nimka miyigeenii sida magaalada nool yihiin sicir bararka magaalada sameeyay iyagana si direct ah inkastoo wax badan oo de isku xiraya jiraan ee su'aashi ahayd ee saameynta magaalooyinka ee ahayd ee qayb positive ba jirto dadku aad uga hadlaan oo in shaqo abuur laga helo in muxuu ahaay convenience ama raaxo laga helo magaalada in muxuu ahaay laga helo dhaqtar wanaagsan laga helo waxbarasho laga helo in nolol ka yara duwan oo ka wanaagsan inta sida dadku binaadanku jecel yahay tamiga ka wanaagsan laakiin waxa jira saameyno taban way ka mid tahay inaga aan arki karno waxna housing problems kale ah oo waxyaabahan islaamisku ama isku rarnadu ay ka abuurmaan wadamiyigii guryaalani badana dhibaatooyinkaasi kama dhacday magaaladooyinka ayaa u yimaadaan saxa xumo oo dunidu wataa ka qeylinaysa maanta ay sheegeen in saxa xumada dunida ka jirta saxa xumada sanad badan miyiga kama dhacday magaalada ay ka dhacdaa hadii even disease saameynayaan magaalada u badan ay saameeyaan waa magaalooyinka dhaqan dhaqaalaha bulshada ama wakiil dadka la habo qol baahiyooda inaan lahayn baan ilo sameeyay baahiyaha la abuuray ee imka ila miyigeena u gudbay badanaa waxay ka jiraan badana waxay ka jiraan magaalooyinka shaqalaan baa ka jirta hadii aan loo maareyn ama populationka ee muxuu hayay jabo warjintiska dalka jira hadii aad u kooban yihiin magaalooyinka stress baa ka jira aan miyiga badana ka jirin almost oo badana ay keento ee baahiyaha badan ee magaalada yaala qofka aduu dabool kar waayo ay taas ku keento si guud marka magaalada saameynteedu mid togan iyo mid taban ba way leedahay badanaana waxa dadku focus ka saaraan ama marka migration isku markay dhacayaan ama dalka gudisa ahaadaan ama dalka dibadiisa ahaadaan inaga imika example macallin waxaan u dhigi jiray baa yiri why I have lihin niqaabka iyo xidhaan ay daska uga xidhaan imika even ay markii magaalooyinkeena joogaan u xidhaan markay dalka ka baxaan ay iyagoo u jeedo quruxda badnaa ma aha in la isqaawinayo ama sheekadan su'aalkan iyo waxaan ama whatever adub dressing style code even iyagoo isqaawinayo buu isbedelaa laakiin dalka marka la joogo why because of saameyntan taban ay magaaladu leedahay waxa kamida dhas waxa kamida oo aan deel la maareynay ahayd in magaalada la maareeyo waxay ahayd muxuu ahaay qaab nololeedkeena in magaalada oo aan wali inagu ismiinaan weydiin sidii miyiga loogu noolaan jiray weynu qaanay weynu tabcan jirnay qaabkii noolaan jirnay laakiin wali wees la weydiin nin haa nin la hadlay baa laga baqliyay xamar joogis ay ka rabtaa magaalo joogis bay naga rabtaa magaalo joogis bay naga rabtaa marka taas way marka aad u dareemayso even adigu lagu oranayo marka magaalada ka baxdo waas bedeshay wada ifa so magaalooyinkeena inaga hadaad u sii fiirsato qabiiladu wali issue aan la maareyno aad u saameeyay ba jira oo qabiil waliba halka magaalada kaga beegan yahay madanta xagga magaalada ismiigiisa uga baxayay buu ka degan yahay oo ay tahay in muxuu ahaayay policy ama laga yeesho in isdhexgalkii magaalada imi kana de war wanaagsan baabalooda laakiin aan soo koobay magaaladu saameyn taban iyo saameyn togan boolaan way leedahay oo marmarka qaar inaga de xaaladeenoo kale weysleegiinba la oran karo tii tabanayd iyo positive iyo negative labade way intaa markay ka nimaadno engineer secretary inkastoo magaalooyinka ku kaasaartay qaar laga fiirsaday oo laga baaraandegay markii la degay iyo qaar habqan loo degay
بالمجالات اللي في الصدي اللي قرشيي اللي قابيي قرشين تيدي قابين تيدي محصل واحد هرت ولال دنيدن إلى هينو جنابه راي مركا إنه واحد كستون دوني إنه باهدين إنكو صلينا ما أنتي مكدي هركيسو الجويديو سارش الجويسو عليا محد هركيسو كباهي بانتي دات مركي واحد كشوا بيان سجال بقوله باهي هذا كتشرة وطلعن باجرتا بيلعن باجرتا نحر ككل حشرة باهي داسي واحد ويجي دات كاني إنه لش هذا واحد أوف الضينا يا وحيا وحيا وحى مركا مركي مقالات هبغن كلو دقي وحلا جم فكرين وده لقى مفكرين بالغ يا بدرين إيش لقى مفكرين مركي مقالة دو بالعارة تي دتك وبتي نحن هاي بلشدو باهية هني مركم بيسابحين إن وده لو باهدو إن سوق يدو هبا يسمع لو باهبو إن لكلا سعره دكسي مديو نحن هاي دكان كي كان عسلا كلا سعره وده إفه سوق والله المقالة ده مركا للدون أيو أنا هاي نقافة قن لو دقي لقرشين أيو مقالة ده مركا لقرشين يا با دورشدي ده خرطة قبل المية الغلسة هلكين مقالة ده كدي سينا ما حين هالك أوقات السينا بالسويدية بيدقان هم بيكون أكسنتي معمل هم بيكون أكسنتي واي هالك الأوقات السيا ما إنتراكشن كذا الكل يلا يا فضانة يا محاي محل قدرني هرت هالك اللي دقي مركوه مركل اللي بعده حوي ابن آدم كون نقل نيله وحيابه مقاله وصاد وانتو حكم إذا نقول الكون أكسنتي ميجا سرين يدك وعيان إيو إني مقاله راح تعل ابن آدم كباهدي سوي إنه حوي إن وهلا meel waxa uu baahidiisa ku taboolaysa marka ama wadaha haato ama waxbarashaha haato ama caafimaadka haato ama even waxaanu ilownay baakis ha haato oo magaalada inay cagaarnaato dhireen la sameeyo haato environment aan la burburin whatever magaalada imka inuu ka fakarayno habka kale loo degan laani waxa soo dhibaatay inaas isin ugu gudubna marka magaalada la qorsheeyay la sameeyo iyadoo reer waa planning waa already marka la sameeyo location choices ku waa already waa wax la isla garanayo isla og yahay sababta loo doortay maxaa loo doortay maxaa la doorbiday maxaa la eegay marka mar walba magaalada la qorsheeyay in la dego doorashadeeda iyada choice la galiyo muxuu ahaay qaab qoonaad lagu doortay qaabka loo dhigay toddobadii aagay magaalada ka koobnaan lahayd aag degsiimo aag ganacsi aag maamul aag muxuu ahaay kaaba dhaqaale oo iban haday waddadii tahay airport si tahay haday magaalada seaport lahayd leedahay oo kale ama dekado kale whatever magaalada la qorsheynaya waa magaalo ku haboon marka la sii degayo oo la doortay markii la doortay wixii la dhexdhigay qaabkii loogu noolaanayna la hagay way marka la yimaado magaalada si la qorsheeyay magaalooyinkeena Soomaalida ababa Hargeysa oo kale caasimadda waxay u badan yihiin magaalooyin si habqan loo digoon laga fiirsan aadiyan aan magaalooyinkeenan waxa ka qaldan sidee se loo saxi karaa good question aan horta markaynu khald iyo sax eegayno waxaanu ku fariisineynaa baahiyeena aan imiko waa master plan la wado dalki laga fulinayo master planadaas awoodeynu dhaqaaqayna oo badana marka master planada imka la sameynayo دي أودين الرقالة حددة أودين أقوانيد بحددة so مركز نقول أن أي مجال وين كان المحاكاة خلدن هرت خلدن عندي إنه وين نكت الله إنك محبة هنا مجال مركز ندوني إنه كصومالي هان هذيك الصومالي إسلامة مجال ما حد قبها هنتاي مجال واحد ذاتك كلو قبها هني أنت هذوق قبها هنتي ويد ربطة وحياة بدأ يرادم خلقة يابا إني أما تقن كاغو كينا يو أما دين تاو ديكا سوقات إمكا مركا مغالو باهيد لغا تشواب يو مغالو إيداد كريستيني كنوليين أما مغالو داد إسلامي كنوليين أما مغالو لغوة دا نولي يهي باهيا حقا تشلي لدوني لغا تشواب ويكا لدوين مغالو دين لو كلاو خلقة يابا إمكا سومالي دين نغمكا غارهان هرقيسي دين مركا إنو قرشين إنو ميل معبات دين كفكر إنو حين كفكر إنو المساجد we don't need to focus in you know kaniisada iyo waxa awooda saar so wala marka horta in laanay dhibaatooyinka ka jirta dalkeena horta marka koobaad wala cilmigan maamulka magaalooyinku wali mid aanu bislaanay ma waata koobaad waata labaad ee dibka kale jira waxa weeye qaabkoona ay magaalooyinka ugu noolahay master planka ama si guud qorsheynta magaalooyinka waxay ka jawaabtaa ama waxay xadidaa qaabka dadku u noolaanayaan iyadoo lagu saleynayo baahiyahooda gaarka marka taasina wali ma jirto tii maamul ee ahayd inuu muxuu ahaayay ku hagno waxa la sameeyay mala implementation kiisana sameeyno strategy aanu dhiganay ama DDF ka la sameeyay la doonayo in baahiyaha lagaga jawaabo degmada iyadii lafteedina implementation keedii aad buu hooseeyaa marka dhibaatooyinka naga haysta marka laga tago taa qooneed
تقول الله بيسبع ترتوا طرق عليها طرق عليه هو وفرها هو مركزها إن مجاله ده نودون لرسال قال أحد ذي إن مجاله ده نبلع لبلعية رق على أحد ذي إن مجاله ده نلهرمري رق على أحد ذي إن كابياش رق على هرمري رق على أحد ذي تكل بعض إن هاي ستة بروبلمس كتير وحويان ورق على ولا تسد أحد وحوي تهوين وكلا فردنا بشدي وبين سدح كل كنا شيء قال لا ولا سدح كلا وبين ويان بشدو بشاهم ولا كلا فردنا مرك مجاله إن كسد في لحد مجاله وبين لقته قو مجاله كستد قارا كنول even development ka ka dhacaya cid gaar ku xiran yahay cidaas jeeheynteeda ku xiran tahay aqoonteeda ku xiran tahay so xalalkeenu keen karno ama ay tahay inaynu hawlaha kaga baxno horta waxa number 1 horta inaynu hayntina dhaqaaqno inaynu hayntina dhaqaaqno een qof markuu hayntiisa dhaqaaqayna number 1 waxa qofku inuu yaqaan halku taagan yahay imika halku u dhaqaaqayo sababtu u dhaqaaqayo inta dhaqaaq kharay intaas markaa waxa xadidaysa ama hor markaa doonaysaa inaad gaadho intaas oo la isku duubayo marka qorshe isku noqonayo laakiin waxa waxaan moodaa problem ka kale jira inaan wali qorshe dawladaheena hoos oo dhan waxay ahayd waxa ugu muhiimsan inay ahaato waxda planning ma waxda qorsheynta laakiin ma vice versa waxa kala ka awood badan waxda qorsheynta waxda ahayd inay fakarto oo darasto muxuu ahaayay hilaadiso baadho baahiyaha degmada ka jirta ama magaalada ka jirta dabadeedna qorshayaal u sameeyso oo waxda ugu liidata muxuu ahaayay dowladaheena hoose imigaad moodaa inay goladii aanu fiican soo baxeen oo ay wali backup aan wali jirin laakiin horta mar walba waxa buddhigu ah ama qof ahaato ama qaran ahaato ama even qabiilba ahaatee in ama horumar la gaadho ama magaalada la doonayo in la horumariyo qorshe qorshahaas ama sanad ahaado ama shan sano ahaado ama lix sano ahaado kaasi markaa wuxuu xadidayaa halkeed ka dhaqaaqaysaa halkeed u dhaqaaqaysaa qorshaha waxaad ku dhexusaysaa awoodahaaga dhaqaale awoodahaaga aqooneed taasi markaa waxaad xadidaysaa halkaad doonaysaa inaad gaadho halkaas sababaha aad u gaadhayso waxaad doonaysaa inaad ku gaadho ama tuuliska aad haysato so what if all problems kaan soo xusnay oo dhan waxa lagaga gudbi karaa waa qorshe qorshaha soo hadba maamulka mideed aadabkeeda haya uu ka mas-uul yahay dadka deegaankuna ay ku caawinayaan oo boqolkiiba sagaashan dee dhaqaalaha ama boqolkiiba boqolaan inahan dhaqaalaha dowladdi leedahay wuxuu ku tiirsan yahay shacabkeeda iyo wixii kasoo baxay so in bulshadaasina ay kala qayb qaadato oo madax wanaagsan oo kaliya wax ma tarto madax wanaagsan kaliya ma tarto qof kaliya wanaagsan oo doonaya qorshayaal inuu dhigo horumariyaana haddaan ciddii baalasha uu ku duulayaan ahayn isbedelkeen maayo marka walaal problem kasta magaalada ha ka jiro qaab nololeed kasta oo in magaalada ugu nooleen ugu noolaano laakiin iminka dhaqanada wanaagsan ee isbedelay waxaa ka mid ah problemska berigi hore baska marka la raacayo dadku sigaarka iska wada cabi jireen problem weynna may ahayn laakiin in terms of reaction kii ka imanayay bulshada isbedel buu keenay caawiyey maanta inaan meelaha public ah ha what if ana saasaa loo saameyn karaa oo population ku haddu wanaagsan yahay iyagaa wax kasta wanaagsan jira madax wanaagsan even ay ka soo bixi kartaa qorshayaal wanaagsan la dhigi karaa soo marka walaal horta in qorshe la yeesho qorshahaana madax iyo majaba lagu loo sinaado implementation kiisa waad tahay ustaas sakriye adigoo eegaya habdhaqanka bulshada qaab dhismeedka bulshada ee qabiliga ku dhisan adigoo eegaya duruufaha dhaqan-dhaqaale suurtagalnimo intee la-eg baad aad ku qabtaa oo is leedahay intee ay suuragal tahay in aynu dhisanno magaalo la qorsheeyey oo laga fikray oo laga baaraandegay oo goobtii iyo istraatiijiyadkeedii dhan loo dhamaystiray waa su-aal wanaagsan walaal horta imika wax kasta waaniga ku yidhi waxa waa biyo hooyaa dhaqaale marka weli dhaqaalaheen waxaanu kuba filayn kuwan aynu haysano horta inu jafjafno laakiin ma luminayo fursada wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan iminka inagu waxaynu uga baahi badan nahay inaynu magaalo inaga kule iminka masar oo kale magaalada dhisanaysa waxaa loo darasaya $300 billion inay ku baxdo weliba waa facebookii oo keliya imika ay doonaya $2024 marka inaynu xaggaa u jeesano horta weli waxaa ka haboon magaalooyinkan aynu haysano ode iminkuun baynu bilownay master plan magaalo la-aan magaalo ama meel dad isugu yimi aan qorsheyn u baahnayn ama aan qorsheyn yeelani waa sida habqanka aynu sheegayna saameynaha ka dhalanaya ay ka mid tahay even inuu qofku dabciyan ay ku saameysa magaaladaasi oo marka anigu imika intaan ogahay ama aan odorosi karo dhaqaalaheenna aqoonteenna awooddeenna inaynu magaalo cusub aasaasno ma filayo inay dhowaan ahaan tahay waxaa ka haboon oo ka wanaagsan iminkuun baad moodaa inuu cilmigan magaalow institutionada dowladduna xoojinayaan
dhalinyaro badan oo cilmigan wuxuu ka baratay inay soo kordhiyaan soo inay magaalooyinka horta imkaan ku nool lahay inta majorka aynu focus ka saarno inaynu muxuu ahaay bal horumarsano qorshayaal u yeelo qorshayaashaasi ay salka ku hayaan xaqiiqooyin ee qorshayaal laabla kaca oo inta badan muxuu ahaay dee soomaalida degdega siiba intan waqooyiga qoyigoo sii kala gaara lagu xantaay inaynaan qorshayahan laabla kaca imka national development plan 1 national development plan 2 muxuu ahaaye NDP 3 baa imika muxuu ahaaye gabagabo ku dhowa sanadkan gabagaboobiya qorshayaasha mar walba waxaa hoos socdaa wax district development framework la yidhaah ama DDF wax la yidhaah oo lagaga hadlayo kaasi markaa waxay ahayd badan horta inuu NDPga inuu isagu contributor u ahaado oo muxuu ahaaye ha isaga laga soo qaato qorshayaasha horumarinta la sameynayo laakiin weli waa vice versa oo waxaad moodaa in qorshihii qaranka lagu horreysanayay qorshihii degmada dee qorshaha degmada ahayd inuu soo dhismo wadeedna qorshaha qaranka kaaba oo lagu dhiso laakiin weli waxaad moodaa in inaynu kala socono oo muxuu ahaaye qorshayaasheen aanay weli xaqiiqo ku fadhiyin marka haa magaalooyinkeena markaynu iyaga usoo daadegno magaalooyinkeena maamul bay leeyihiin xeer gaara bay leeyihiin cid bay muxuu ahaaye accountable yihiin iyadoo intaasoo dhimi jirto haddana qorshayaal waxaa jiri kara ka imanaya baahiyaha degmada oo dee burco iyo hargeysa iyo buurama isku baahi maaha qorshayaashaasoo markaa lagu fadhiisan karo ama laga samayn karo oo daras 5 sano 10 sano 15 sano markaa ninba qoraysu dhiib noqoto ninba halku gaadhsiiyoon ka dambe kasii qayb qaato oo uu halkaa kasii wado so horta anugu mar walba waxaan idhaahdaa bilaa qorshe waxaana soconaya wax waad gaari kartaa wax waad qaban kartaa laakiin haddaana cabirnayn intaad qabatay garanayn maanta intaad dhaqaaqday beri intaad dhaqaaqi doonto saa dambe intaad dhaqaaqi doonto haddaad dhaqaaqin sababahaad u dhaqaaqin inaad cabiri karin waa barkumataal waxaad wadaa waa barkumataal marka anigu mar walba waxaan leeyahay war dee diinteen iyo dhaqankeen wayna farayaan inaynu qorsho yeelane wax kasta waa inay qorsho ku talaysnaadaan oo nolosheena iyo muxuu ahaaye shaqsiyadeennaba saameynaya taa magaalada markaynu nimaadnana maamulka magaalooyinku inay aada u xoojiyaan waaxdooda qorsheynta oo ka mas-uul noqonaysa curinaysa baahiyaha asaasigaas oo urinaysa reseerchyada ama muxuu ahaaye research developmentka ay sameynayaan u keeni kara marka isbedello waaweyn oo ku dhici karaa ii sheeg degmadaa ku dhici karaa ama magaaladaa ku dhici karaa oo darasi karana halka loo dhaqaaqayo iyo sababaha loo dhaqaaqayo awoodda la leeyahay in si halkaa loogu dhaqaaqo intaa markaynu ka nimaadno waxaad ka dhawaajisay in badan aynu maqalnaa in wasaaradda howlaha guud ay master plan wado magaalooyinka guud ahaan bal magaaladan hargeysa aynu si gaar ugu soo daadegnay waa magaalo aan lahayn wadooyin biyo mareenno iyo goobidinta guud master plan-ku sidee ayuu intan magaalada inoo dhisan uu caqabadahani jira uga saari karaa horta dee waynu ognahay wasaaraddeena howlaha guud way ku ammaanan tahay shaqada weynay hayso laakiin weli waxaad moodaa maalin bayn baa la gaadhayaaye inaynaan weli master planadeenii magaalooyinka hore laga fuliya haddaad eegto horta dee dhaqaalaheena aada u kooban dhulkiina shicib baa aada ula wareegay oo awooddiisii muxuu ahaaye dhulkiina magaalooyinkana wuxuu noqday hantii dadku haystaan oo dahab ku lamid noqday dhulkii dadkuna dahab u lamid noqday taasi markaa waxay keentay in saameyntii dowladdu awood ahaan iyo dhaqaale ahaan inaanay awoodin master blankaas si wacansa master blanku horta waa waxa hagaya qorshaha idil ahaan magaalada 5 sano hadday qurux tahay hadday magaalada raaxalo yeelo tahay hadday kaabayaal dhaqaale tahay hadday kala saaridda degsimooyinka tahay oo aagaga magaalada in la kala guro oo imika waxaad arkaysa inaga suuli iyo hudheel iyo farmasi baa isku xiga marka in la kala guraa waxa almost ka jawaabaa waa master blanka weyaan laakiin inaga waxaad moodaa magaalooyinkeena imika hargeysada inu example soo qaadano dadku waxay magaala xaafado qurux badan u yaqaanaan xaafadahan cusbe imika masalaha iyo jigjigeer tashisha iyo anu laakiin waxaan u aqaanaa caadiyan xaafadaha ugu mustaqbalka madow waayo xaafadihii hore magaaladu badanaa public schoola way leeyihin meels vh way leeyihin muxuu ahaaye way leeyihin ii sheeg police station way leeyihin intii wacday magaaladee hore intan dambe ee magaalada ku kortay dhibta u weyne ka jirta waxa weeye wax danguudoo dhuloo danguudoo loo haya ma jirto waa wada degsiima isugu baxday baloorkaad istaagto ama bartaad cagta saartaba nin baale dadkiina daara eeganaya laakiin bal male hooyada halkaa ku xanuunsata
madam ka faa'iideystay meel dugs looga dhisaayo aan jirin si public ah oo ilmuhu ay xaq u lahayd inuu halka ku galo nimba magaalada koonaheed ka dhistay guriyo qasab ugu tagaysa police station ma lihid oo barta hadaad qof ismaagtaan ama tuu ku soo dhaco barta kugu dhaw wax laga yaabaa magaalada centerkeedii inaad ku noqoto taas waxay samaysaa marka meeshaas inay noqoto magaalada ma noqonaysa meeshaas waxay la sinmaysaa un islam area ha islam area waxa weeyaan dhibaatooyinka isku ranka haysta waxa weeyaan wax kale ma ahaayeen waxa kama qanuun aagaga dadweyne iyo facility-ga marka kaliya waxa haystaan imkoo facility-ga wadada la marayo wadana kaliyeed wax taksiimo ma tarto waxay fududaysaa un dhaqdhaqaaqa magaalada ama dhaqdhaqaaqa deegaanka laga sameeyo marka wal horta master plan-adeenu si guudaan u soo noqdee hal ishiyo waxay fuliyeen ay ka hortagayaan magaaladu kororkii qeyr caadiga ah ay ku socday imka argeysa oo kale magaalooyinka kale argeysaan uu soo noqonay magaalooyinka kale kororkii ku socday sida habqan kaan bay u koraysay magaaladu taksiimay wada noqonaysay dhibaatooyinka ay hayeen ii sheeg golaha deegaankuna waxay ahayd in wixii dan guud ee la jaro aan la arag dib loo arag marka that's why ay ku amaanan tahay wasaaradda howlaha guud 2020 bay ahayd inay tiri magaalada wixii 5 kilometer ka baxsan ma qorsheyn kartaan that means ninka beertaale doonayo inuu qorsheeya ma qorsheyn karo ilaa ay la qosameeyo fiditaanka magaalada loo ogolaado la yiraahdo intaasaa la fidinaya marka master blanku wuxuu walaal xadidayay uu xalinayaa dhibaatooyinkii si kuwan imkana haysta ay ka dhicilaan magaalada xaggay u koreysaa la odhanayaa marka qaabka halkaasi waa degsiimo halka laakiin weli haddana taa waxaa carqalad ku ah dadkii dhulka lahaa ee beeraleyda oo intaa dad wareysato wasaaradda howlaha guud ishiiga ugu waaweyn ee ka taagan waxaa weye dadkii beerta lahaa oo dhibaatooyinka ama tdibersintkan laisla garanayn ama wadefa halkan degsiimadii baan laisla garanayn wadefa haddaad kala aagan waa ganacsi ninkii kaabayn maayo marka awood ay kaga ibsata dadkiina dhulkiina ma hayso awood kaloo lagu fuliyo lalaa xoog baa lagaaga qaadeena ama xeer baa lagaaga qaadeena weli ma hayno hargeysa hadda inu nimaadno hargeysa waxa loogu wareegaalaysanaya waa meesha ugu problemka badan inkastoo sanadkan la qorsheynaya in laga sameeyo inta aan ogahayna wax alla wuxuu ka bedelayo intan centerka magaalada kana bedeli karaa markaynu dee eegno xaaladda taagan ee ah dowladda dhaqaalaheed iyo awooddeeda wax uu ka bedelayo centerka magaalada anigu umalayn maayo haa laakiin hal dhib buu xalinayaayo magaalooyinku koritaankan ay samaynayaan mid la qorsheeyey maaha baloodhadiina waa la qorsheeyey ninkii lahaaba muxuu ahay wadooyin looga dhex saaray intii la jarayna dad baa yeeshay oo ama sifa sharci darha lagu iibsaday ama qaab kaleba ha lagu iibsaday dhinba taksiimadiiba ku beeran dad gaara yeeshay marka meesha waxaa ka baxday dantii guud waraalkii msh lagaaga dhisaa iminka maalin dhowito nin wariyey waxaad arkaysay barnaamij uu ka sameynaya caruur dhagax ku dul ciyaaraysa caruurta waxyaabaha ay xaqay noogu leedahay waxaa ka mid a de goobihii ay ku nafisi lahayd inay hesho marka adigu shakhsiyan waa adiga arkayo caruurtaada ama khadiir ahaan caruurtiina iidda imise lacaga kaaga baxday inaad playground yargeyso qufleey xaq waxaad u lahayd in xaafad every single neighborhood ay yeelato bark iyo playground caruurtaasi ay ku nafisto ku ciyaarto ama ciid ha ahaato ama adigu shaq dadkaa waaweyn meel ay ku nafisaan dhalinyaradaan la kaftaan waxaa ihaha even ninka dhalinyaradii hadduu inaan la haasaa way dhibaatooyinka waaweyn haysta waxa lamid a meel baku iskala fadhiisto oo friyo haddaan waxba hayn maba jirto waainu $20 magaalada diyaarsadaa hodheel tagaa inantii iska dhisaa waayo meel dad guuda oo fadhiisan karo oo isagoo aan waxba haysan ku nafisi kara maanta ama gurigaagaad ku xariisnaanaysaa ama goobninley baad fadhiyaysa meel kale oo ka dhexaysa maanta wadadaad sii marayso gurigaa nin kale ayuun baa jira marka walaal master blankan umalayn maayo inuu gudaha magaalada waxba ka bedelayo marka laga tago in la asaingareeyo ndi halkaasi waa degsiimo halkaasi waa soo sida ay ahayduna laakiin taasina dhibaatooyin mustaqbalka ima lahayd bay wax ka qabanaysa waa tahay waxaa qeyb kale ka ah barnaamijka buugga qeyb kale ka ah sidoo kale mawaadiicda saddexda halku dhiga ah ee buuggana ku jira maaraynta iyo maamulka magaalooyinka bal haddaa buuggu sidee buu uga hadlayaa mawduuca walaal maamulka magaalooyinku isaguna waa mawduuc kaleo saddexdaa labadaa mawduuc ee kale lamid a way in magaalada la nabsadaya waa mawduuc gaara magaalowguna waa mawduuc gaara ma waxna urbanisationka loo yaqaano urban managementguna waa mawduuc gaara marka buuggu walaal haddaan soo koobo si guud wuxuu uga hadlaya horta waa maxay maamul magaalo mawati magaalo laisla soo fahmay qaabkii loo maamulaa aakharka wuxuu soo dhaadhacaya contagaska oo ah somaliland qaabkii magaalada loo maamulaa
أما قابك تحب إن لو ما عمله هدياني أي عند بيبر تحب إن براكتس هين هير باجر هير نمبر 20 تري لا يراهدو كل يا شيء نديكان كويت هين كودك مان وسهر ده هلا إن أرمي أقوله هنا كوي لالسه أو أه إيش هذا يعني نمبر لو نمبر 20 تري كاسو شيء جاي محدد إياه شقوقين كا الدولة ده خاصة كاسو كلية أنا وها قصري عشان كلامك كان الله مكاسو كلية ترى عن أي فليان تي وا حكر لنا يا مامل وناكسن ديبيرسن بلش هذا الله سعدا باهيها كشوابية سبب هو ويني لو ما عمل يا من مقالو أما دولة دي بقى وشرت أنا ويني كشواب تون باهيها بلش هذا ستك تي دولة سامي ستي تري تري قاله إلا كشواب باهيه هو ده دينك تقوده أنت كلامه وقاب بوجو تاني حكم إذا إن سقوده ما مركب مقالو لو ما عمل إياه عد بوجا مسؤولة عدا يقول مسؤول كاهي أوده هذا قابك تهاينا يراعدو هذي إيفن تهاي منو هاي كوميونيتي كونسلتيشن إسكي هذي تهاي إيفن حقورن تكسميني سيدجان كدقالها وات إفا وتحصل سامينا يجو أنا ذي قادنس وإن اد جوان إن لبعضهم وطر استوى حكورن تهاي جوان كادوك تهاي أما شيب كادوك تهاي مقالة محاكاة سوكلا مركاسو وات إفا ولا إن سوكو بقضب كم معمول كمقالوينك بوق ثابنا يا وا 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 إيشي هذا بلادن لكن بوق سيدي يقو كومنيت كريجي أنا جاهان شخصياً أنا جو سو كابي بوق أنا جو مركو هاري الدنيا بل لق محيط الدنيا تقنا محله يقنا ما من مجاله إلا إنه صار داعي إنه إنك كهابا واحد كسر سو كابي حير نمبر 23 أي تهاي نكون أقمان إلى ليان راعان سويران أو قران باهيه هذي يعني أي كشوا بالهاي نهاها إنك كشوا بباهيه دك ندا أي معمليان وات هيئن بوجني بندر وحوجرا بده حتى سنة ذا وسنة كورا لما كوني خبلات أي صباح وقدام بيننا وقنتي كي بقدر كوسي سقينا ما يسلا ذا هاي فرينتي بوجني وقرتي تعب كي هوش يقلن كعذوق شيء ويسدي أي هيد ببشيد وقعدوا دقل بس ما يسلا ذا خذروا سؤال ونعكسن قفك قراقة ما يسكت ذا ينبشيد وحسه قد بيو واجبكو ارتوح كرعة ما أنت بوجو يبفرح، أو مسؤولية دي أحد، أنتوا كريي ما موضوع حكا برتايو وقال بدنا نقوليها هذا، ما موضوع خبر ليها هذا، أما موضوع محو هاي سك شخصيا صامريو وحكا قريو وسلي هاي بوش ليها تنطها هذا، أفك قراقة مسؤولية وحكي كنا على ما أنتوا صايب بفرح، مركاورتا الحمد لله رب العالمين هدي بوجو يعني قال نور صوب حي. ما أنت بقول سنة ترسيده وتين بشا بشي لحد سنة أي سنة كوجب وحي بفركسي تنك لا أه إن لقف فايديستي ولا روح معن كام عدد أنا هاي بدنا عرضي ذا أنت قال ما هو رأيك شان أبص يورا بل حق النيلة يا بدنا أنا وحن دقوا كام عدد كده وحكم إذا ما ممكن مقالوا ينكا رقالها مقالوا ينكا قابك لوكب عيو أمر ممكن مكسكو حلو يقان سيقول مامور که مقاله این که تاون بلانین که کارشیل دو بدنن چند ها کردی که وا وا که کارشیل حلی راون خورمارین تا یه کلین تا خوشیاش مقاله این سو یه گلفت دو نحن داین وایی گویی کار کرایو لوقذاهان ها و اد لوقذاهان ده وحی لگی آبایی آرده دو آرده گو حساب بدن وحیینو اینو وح بدن کوه گذاو علمی کنم با قانتن و برانه یوحیه هید آیا لگی آبایی نانو لوقذاهان سنین آنو هلی لکن لوقد لوقبوق لوقدی سویو قرن ها نهلاو ویران کفید قف کی حسینی موضوع محکوه گذانه اسکال لوقدی سویو قرن اینستیشن دهی حنا قرشان حکم اینستیشن دهی مکای سامینه یان اما لتعلق نان یکان سیگو اگرسی نبوده انشالله تعالا وانتهي داو ديال انتا سي وحينا قولان حلقة دينيني برنامج كاقلن اي لاكولان كاقراغا وحنا يغو مرتياها اجنير سكري عبد الحكيم محمد واه براوح كاريغا غار كميدا جامعة دالكا سيدو كالانا اقون دروكسان اوله علميغا هرمارينتا يمامولك مغالوينكا بوغاني بندر لايراهدو ايينو برنامج كني ديريدة كساريني انتا بادرنا ينو كسو قادرني أنا جا يو بعض يقلق يبقى ذاتي الهانتيو وحن يذكر هذا علينا دا وشدينا سكرينا هذا يوم هتسيني هاي أنت عارف كل مدونة برامج كذا دم به أمان الله.